waa warkeenii labaadee wararka ka imanaya dalka zambiya ayaa sheegaya in toddoba yo labaatan qof oo ku aayooda dalka etoobiya lagu gabanwaray magaalada lusaaka ee xarunta dalka zambiya bidda dad dhallinyaro u badan oo da'dooda lagu hilaadiyey inta ka dhex leh labaatan ilaa soddon iyo siddeed jir kuwaasoo dhammaantood laga furtay ka biya karinba gaar ahaana huggii ay gashanaayeen ayaa la soo bandhigay waxaa iyaga oo isdul saaran lagu soo daadiyey wadda yar oo ku dhex taala kaynta u dhow magaalada negaweere oo ka tirsan gobolka lusaaka waxaa la sheegaya inay ciidamada nabadgelyadu halkaasi ku gaadheen mid ka mida dhallinyaradaasi oo dhaawaca isla jeerkaasna ka fiiga baxay dadkan loo joogay gawracooda iyo gamaadooda muuqaallo ay ciidamadu baahiyeen ayaa muujinayay qofkaas oo lagu baananayo firayo ku yaalla magaalada lusaaka qofkan ay ciidamada nabadgelyadu nolosha <muchos> ku gaadheen islamarkaana ay halkaasi ka soo badbaadiyeen ayaa tirada ka dhigaysaa siddeed iyo labaatan qof oo halkaasi dhammaantood lagu gebanwaray waxaa la sheegayaa inay ciidamada nabadgelyadu qofkaasi u arkaan ruuxa keliya ee sheegi karaa sidii wax u dhaceen duulka bileysh la yidhi ee dalka zambiya ayaa sheegay in baadhitaana ay wadaan waxaay sheegeen in la soo qaban doono dadkii falkaasi geystey waxaa la sheegaya inay sidoo kale sas iyo bayrtaaglihi soo foo saartay bulshada ku dhaqan kiimaha deegaanka luusaaka kuwaasoo ka argagaxay waxaan xil ka leh halkaasi ka dhacay warar kale ooaan rushadooda iyo kasiinadooda si waxan loo haynin ayaa iyana sheegaya inay dadkaa lalaayay ku jireen dad soomaaliya ugu dambayntiina meesha af halkaasi ka dhacay oo ay markiiba gaadheen duulka bilays la yidhi ee magaalada luusaaka ayaanay haddana cidna ugu tegin marka laga reebo meydka toddobiiyo labaatanka qof ee halkaasi la dhigay iyo dhaawaca halkaa qof ee weliilayey si kastaba ha ahaatee ciidamada bilayska ayaa hadda haya raadad ay ku soo qabqabanayaan dadkii falalkaasi geystay kuwaasoo dhammaantood kaymaha xulay sidoo kalena dubur hawd ka xulay iyada ooaan qofna laga haynin iyaguna xogaha naga soo gaadraya dalka talyaaniga ayaa sheegaya in magaalada rooma lagu tutuqay saddex qof oo xaawalaya kuwaas oo mid ka mid ihii ay jaal dhow ahaayeen afada dalkaasi ra-iisul wasaaraha ka ah ee magaceeda la yidhi gorjiya miloni arrinkan oo ka dhacay doorolabale ku yaalla bartamaha magaala madaxa dalkaasi ayaa la sheegaya inuu geystay nindadiisa toddobiyo konton guun lagu sheegay kaas oo rasaas ku hurgufay wixii dad meesha cawsanayey xogaha ayaa sheegaya in halkaas ay ku dhaawacmeen koob iyo toban qof halka ay saddexda kalena ka aguugtay ra-iisul wasaaraha talyaaniga ayaa sheegtay inay aad uga tiiraanyoonayso geerida ku timi gabadhii ay jidka iyo jidiinkaba wadaagi jireen ee goobta lagu gabanwaray waxay sheegtay inay ahayd ruux dhowrsoon isla jeerkaasna afgaabanyada oo qolyaha waxbaanjiyana ka duraamatay in fiira dheer arrinta loo yeesho dalalka bugaanbugta beesha yarub ayaa noqday qaar fiid iyo finjirba ay ka soo jeedrhaan warar dhila leh iyadoo farahana laga falay wixii dad meeshaas ku noolaa iyaguna xogaha naga soo gaadraya sidan iyo qaydka u dhexeeya dalalka afghanistaan iyo bakistaan ayaa sheegayaa in majaa uu ka dhacay dagaal lagu guruur beelay oo dhex maray labada col ee oodwadaagta wacaalaha halkaasi كا كا دو ka soo diniinaya ayaa sheegaya in la dilay lix qofoo ka mid ahaa dadweynaha deegaanka magiciisa la yidhi camaar iyo hal askari oo ka tirsanaa ciidanka dalka bakistaan weerarka oo gacanta hore ay lahaayeen qolyaha daalibaanta afghanistaan ayaa noqday mid argagax geliyey wixii dad halkaasi ka ceelhayey xukuumadda islaamabaad ayaa sheegtay inay colka kaabul si badheedh ah u soo faraqeen ifiso taagteeda leh taas oo soo duduucday in unuunka laga guro qaar ka mid ah dadkii ka tallaabayay seyrimada udhexeeya labada dal addocdeeda dawladda afghanistaan oo ka hadashay dhacdadan ayaa ku dooday in laga gardaran yahay islamarkaana aabi lagu soo doontay xukuumadda kaabul ayaa dhiggeeda ku eedaysay inay soo rareen goob dadkaa lagu bacajoojin jiray islamarkaana lagu soo durkiyey dhinaca gobolka kandahaar dadku qoomuhu gaadheen ayaa lagu soo warramaya in haatan lagu boogadhayayo goobaha wax lagu dabiibo ee ku yaalla agaha qaydkii lagu diriray labadan dacood ee isku tuuray lafaha timireed ayaa ah kuwo aad isugu dhow islamarkaana wadaaga wax badan weli halkaad nagala socotaan waataar tif ee wararka iyaguna ka imanaya ceelka hargeysa ayaa sheegaya inay xisbiyada kulmiya ucudiyo waddani ay maanta kulan la yeesheen guddiga doorashooyinka somaalilan waxaa la sheegaya inay ka wada hadleen qaabka ay u dhici doonto diiwaangelinta codbixiyaashu waxaa la sheegayaa inay wada gorfeeyeen guddida diiwaangelinta codbixiyaasha somaalilan iyo saddexdii xisbigae hore dalka uga jiray ee u cudiya waddani iyo kulmiye kuwaasoo dhowaan uu ka dhacay aqoonsiga xisbinimada ee ay haysteen muddo dhowr iyo toban guwa waxaa la biniixinaya inay labada dhinac wada faambiyeen howlaha ka soo horreeya diiwaangelintaasi ee looga baahan yahay saddexdaasi urur waxaa la sheegayaa inay isla meel dhigeen arrimaha lagama maarmaanka ah ee aysandullo ku tahay inay sameeyaan saddexdaasi وحالا بيتنا ايا اينا اسلا ايا اغاقان وحكا استوى قصب سوبيان ورادا وعيد ودان ايا كل ميا كواه سوى مران تلابو ينك اللوغة باها بوحيان ورادا السماء لانسيا او دعضو اس ديوان تعود diiwaan gelinbaa laqabanaya diiwaan gelintiibaa laqabanay mardiiwaangel loo diyagodiiwaangelintkddiiwaangelinta laga wadahadlay ihal dorashooyink laga heshindoonadhanka kale madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa dharaartii shalay ahayd soo saaray xeel madaxweyne oo sheegaya in diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka bilaabmi doonto haddii eeba yidhaahdo marka la gaadrho siddeed iyo labaatanka bishan aynu ku jirno ugu dambayntii guddida diiwaangelinta ururada somaaliland ayaa hadda u toogahayaa sida ay dalka uga dhici lahayd doorashada ururada somalilan taasoo ay ka soo horraynayso diiwaangelinta dadka codbixinaya

wuxuu ka dayriyey siyaasadda maraykanka ee dalalka qaaradda afrika isagoo <laughs> dhayda ka caddeeya in somaaliland oo laga reebo shirka afrika iyo washington ay hoos u dhigayso kulankaasi wuxuu sheegay in jaah wareer ku gadaaman yahay isuqoorlaabkan maadaama ooy xukuumadda maraykanku hore u bitisay inaanay kulankaasi food soo gelin doonin afar dawladood oo hoggaamiyaashoodu talada ku haansadeen awood maroorsi iyo afgembi taa bedelkeeda wuxuu muuqbaahyuu biniixiyey in maraykanku uu soo marti qaaday qaar tobannaangu horteed wembarka ku qabsaday muquunin dadweyne wuxuu sheegay inaanu sidoo kale inbaydan kala caddayn qorshihiisa ku foolkale geeska qaaradda afrika muuqbaahyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in ra-iisal wasaaraha dalka itoobiya abi axmed uu weerar gaag mareebaana ku eekeeyey waqooyiga dalkaasi gaar ahaan oqoomiyadda tigraa wuxuu sheegay in abi axmed uu wakiillada doon yaqaade maraykanka ku bahdilay ceelka addisababa islamarkaana uu cagta dhabarka ka saaray sidoo kalena uu ka cedhiyay dalkaasi sidoo kale la taliyaha gaarka ah ee abi axmed ninka shaarubaha miiqa easiyahasafawarki ayaa ku maamula dalka eritariya gacan birah oo la sansaanah buu yidhi tii kuuriyada waqooyi wuxuuu sheegay in dharaartii salay uu maraykanku shirkaasi ka fanteeya dowladda eritariya halka de loo jeeday xukuumadda itoobiya tiyo aanay waxba isdhaamin buu yidhi in abiy axmedna la marti qaado asiyaasa fawarkina shirkaasi laga geesiya gafuuro ugu dambayntii goor dambe ayaa qoraalka laga saaray boga muuqbaahyaha somalilan taasoo aan la garanayn waxaa la ysaga soo dhigay xilli ay muddooyinkii u dambeeyey xidhiirh wanaagsan ay lahaayeen hargeysa i adisababa dhinaca kale xukuumadda etoobiya ayaan gabihaamba nu iyona'tona ka odran hadalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta somaalilan itaywaryaada waaaudarnamgka mamelaabaka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto aplicanka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalkorka khadmad la'aanta ee trfr oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin ذهب شيل أو ديها يا جمال يا